حسن محمود مايو ليهي مايا مايا اوكي ما حسن يا مك ام سلام وحي دادي ها سو ام سلام ها ام سلام هاي ليهي اوكي مغلا اوكي واي اسكا بلا بايا دائما قشان بليس ها با لو بطي ها ها بس آمنة محمد اوكي وأنا سلام يا أرتو وأنا سلام يا جبا جوا أركتين سواش عن صقري وأركتين أصحابي أتبني سلام يا أتبني جعل قربه يقتين ومن مقرن ولا شيء نظيفه سو دوا هذا وجروب كي هالجنكا وجروب كي حرين تو وجروب كي رادين تو الدنيا جدا سو دوا هذا إن لي هاي عليكم السلام عليكم السلام ما أنت وح بدن كمان الله ما دام شقنا وانكجرا ودرف كرينا وحير بان ربعنا شيخو كو waxaan ka hadli rabaa waan rabaa inaan ka hadlo waxaan ku bilaabayaa horta taada inaga danteen aan ku bilaabaa dawladdeen aan ku bilaabayaa wixii kale waa u soo noqon doona aad baan inii salaamayaa Soomaaliya inaga dhan horta inaan wada siyaasi noqono inaga dhan inaynu maaragtay dawladda ka wada hadlo inaga dhan inaynu arrimaha aynu leenahay aynu shisheeyaha iyo مارك تودن كان أنا كجعل أنا هرت وارين آد يآد نسيب دروة عليكم السلام ولا لكم محمد السعودي وحن لا هرت وارين نسيب دره ذي ذله وارين دب كذا ذله حاقل دمي وحن لا هاي قد أي وعد بليس كاغا وح كست وح ك important سن ودن كاغا وح كست وح ك important سن ماشي أديك أدل هذا هاي taas waayna ogaan horta Soomaaliye meesha adiga leedahay ayaa ka importantsan because inaga waxaynu aragnaa hadda dawladdeena xurbe u tahay iyadaynu dooranay iyadaynu u deysanay inayn wadankaas inoo maamusho iyaday tahay inaynu ka dameyno warnin walba dadkiina dibadaha jooga dadkiina dooda un ku jira dadkiina shisheeyaha jecelow wadamada aad joogtaan ama wadamada aad u danaanisaan ee daba dhilifka u wada tihiin kulli Soomaali hadda tihiin daba dhilif baa tihiin daba dhilifka aad u wada tihiin ma aragteen iyagoo maxay ahaytay iyagoo ma aragtay wadankooda caynaaya iyagoo madaxdooda ka hor imaanaya war wadankan hadda aan joogno nin Trump la dhahaa madax ka ah weli ma aragtay qalad kastuu galo wax ka qalad badan ma leh wax ka afxun ma leh weli ma aragtay isaga oo ma aragtay weli wadanka ugu xoog badanaa adoo wadan burbursan kasoo jeeda maxaad mooday weli ma aragtay qof shacaba oo ka hadlaya ama caynaaya dadkiisa ama caynaaya ma aragtay muxuu ahaa wadankiisa ma aragteen war idinka maxaa ini ka dhigay haddaa Soomaali tihiin wada daba dhilif maxaa ini ka dhigay wada duli maxaa ini ka dhigay dad wadankooda wanaagiisaba aan sheegi laakiin xumaantiisa sheega maalin hadday dhuuso ka imaato dowladda afarta koona waa la isqabsanaya afarta koona cayb baa ka socota afarta koona dacayad baa ka socota war dulinimada iyo damiir xumada iyo maaragta caqli darada yaa tahay inay ku dhacaysaa war miyaydinaan dad horta nool oo naf ku jirto ahayn anigu waxaan dhihi lahaa dadka xataa meelaha jooga ee dibadaha jooga waa in la wada tarxiilo because waxaa tiin dad aan damiir lahayn waxaa tiin dad dulya wadanka ay joogtaan wanaagu ma taraysaan sababtoo ah nin wadankiisi iyo dowladdiisi ya wadankiisi iyo dowladdiisi Xamdi Faqi hadda iska dhigayso laakiin blog baa ku yaqaana adoo kaleeto mar dambe kuma jiraysa midnimo qaran haddaa ka soo gasho nadiifa wallahi ma dhaho waxa weeye waxaan leeyahay walaalayaalow waxaasoo kaleetaa ku jira damiirkeenni baa dhintay dulligii baa batay waxaa batay dadka aan dhiigga lahayn waxaa batay dadka wadan wada daba dhilifka ah wadan la caynaay bal nin madaxweynihiisa iyo dowladdiisa iyo shacabki wax siyaasad ku saabsan ama dowlada lala heshiiye ama dowlada la taageero maxaad kaa galay halkan aad joogtaa gurigaaga iyo ciyaalkaagaba uma warhaysid inaad marka dowladdaada ku caydo inaad dowladdaada daba gasho inaad dowladdaada xumaanteeda raadiso maxaa ku haysataa sharciga aa haysato maxaad sharafa ku haysataa maalin walba waa oynaysiin weliba reer canada iyo reer yurub iyo waa dadka ugu daran ilmaha laga gurto waa dadka ugu daran cunugooda haduu meel kasoo dhaco xabsiyada la geeyo idinka waay dadka ugu liita idinka waay oo qurbaha ku nool oo rafaad aanay ummadda kaleeto oo ku nool maraykanka aanan qabin baad qabtiin ilmaha laydinka gurtaa waa layna xirxiraa waa sharciyada layna kala noqdaa idinkaaba ugu liidataan haddana idinkaa ugu edab daran idinkaa ugu edab daran idinkaa ugu wadan xun idinkaa ugu damiir liita
waxaan leeyahay dadkiinan wax walba markay dowladdu dhahdo ya maxay ahaytay dadkiinan markay wax walba ya dowladdu ay meel ka dhahdo ama dowladdu ay meel maxay ahaytay wax ka yeesho ama wax ka hadasho ka daba hadlayo ya ka daba hadlayo waxaan in leeyahay dad waxaa tiin dhintay waxaa tiin dad dulloobay waxaa tiin dad u baahan in loo duceeyo masaajidada laga habaaro oo meel walba laga habaaro in ilaahay ummadda idinka dhex saaro because ummaddii idinkaa dullaysateen idinkaa waddankii iibiseen idinkaa waddankii noloshiisa diideen idinkaa waddankii ka nolol u diideen xaggee lagu arkay dowlad waddan intay ka hadashay oo aan wax weyn xataa dhihin war miyaydana caqlayn xataa samaydana arkin damiir xumadiinna inuu la sawiraa ninkii muxuu ahaa meesha aad u ololeynaysiino waddankiina u ceynaysiino madaxdiina u ceydinayso dulli yahu din lagu dhala dulli dulli dhalaa tihiin wax aan noolayn baa tihin waxaan damiir lahayn baa tihin doofaarka waxaa la yihi ficil la-aan baa loo cadaabaa soomaali kulligood wallahi cadaabtaa gelaysaa kulligiin cadaabtaa gelaysay because waxaad tihiin dulli waxaad tihiin qabiilaystayaal waxaad tihiin qarin dumis waxaad tihiin wax aan noolayn qofkuna hadduu uu dulli noqdo ilaahay baa nacay ilaahay baa ini nacay daas way aad u cinqaabantihiin aad u kadeedantihiin aydinaa nolol u haysan nolol ma haysatiin wallaahi inaydinaa nolol haysan because waxaa tihiin dad dhintay oo dhammaaday dad dullooba tihiin dad dowladooda wanaag yar hadday wanaag kasta samayso aan ka hadlaynin aan taageeraynin aan wadwadaynin laakiin wax yar oo xataa xumaan aan ahayn hadday maqlaan afarta koone saa u babinayaa tihiin idaacadaha ka kow ah idaacadaha ka kow oo ah kuwa adduunku ka dhismila-aya saysaqajaan kasta damiir laawo kasta dulli kastay waraystaan markay dowladda ay ama qolo la xiriirto ama meel la hadasho xaggee ku aragteen waraa trump markuu hadda ninkan muxuu ahaa bush uu la hadlayay oo waddanka dhan uu lalahasirtiisa u dhibiyay ma aragteen nin maraykana ama qof maraykana ama xataa dadkooda siyaasiga oo dowladooda caynaya ama madaxweynahooda wax ka sheegaya iyagaa hoos u wada hadla iyagaa hoos u wada xidhiidha iyagaa waxay ka dhahayaan isay u xalisanayaan sameeya dulli baa tihiin meelaha aad u ololeynaysiinna waxaad u haysiin male idinkaa ku liita xabsiyada aad ku jirtiin waxaad ku cabtiin xashiishadaha waxaad ku cabtiin baashan xuna dhugdhuglaysa ee aad afka gashataan dulli baa wada tihiin ilmaha laynigka qaataa waa laynigku bahdilaa haddana nyanyanyan waxaa u haysaa halkan waxaad ka dhaqdaa waa la ogyaha shaqadaad ka haysaan shaqada aad meelahan aad joogtaan ee waddankii inii ka degi la'ya ee waddankii inii ka dhismi la'ya aad ku haysaan waa la ogyahay soomaaliyeed waa la ogyahay maxaa ka haysiin musqulaha ka dhaqdiin hilibkaa ka qashiin farihiina kulli loog baa ku jira weligay ma maqlin faro la leeyahay loog baa gala soomaalan ka maqlin loog baa igu jiro hilib baan ka shaqeeyaa dad dhan oo intay soo baxaan ku dhahay faraha logiga gala ma guri la xiraayo sanka tuuro leba idinkaa dulnimadaasaa ku shaqaysiin haddana idinkaa maxayta ugu idab daran oo waddankiini iyo madaxdiini inika baxsan la'da carwaakaase meelaha aad joogteen ka hadla carwaakaase dowladaha aad joogteen wax ka sheega hal qof wax ka sheega haddaydana xabsi wada aadaysan waa ogtihiin laakiin waa liiniisiyata dheere waxaad barateen xaaraan baa wada cunteen kulligiin dulli baa tihiin kulligiin billiqaa ku wada intiina dibadaha soo gashana billiqaa kusoo wada gasheen because xaaraantii baa inka hadlinays waxa waddanku ka degi la'yana waa dadkiinaan dibadda jooga dadkiinaan dibadda jooga waay ilaa shalay ilaa maalmahan dhan waxaa dhagahay ka batay oo meeshaa furtaba ku jira canada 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 maxay tahay canada maxaa ku haysatiin maxay tahay canada aawa sumcadaadi aawa dhalashadaadi maraykan baan ahay baasabor maraykana haystaa haddana ma ihi maraykan mana dhahay maanta haddii wax kasta ka dhacaan maraykan baan u danaanina no waan ku noolahay laakiin it's not my country waddankayga maaha meeshaa u dhashay maaha meeshaan ka soo jeeda maaha meesha xudunteyda ku duugnayd maaha wixii wuxuu igu leeyahay inaan sharcigaa waddanka ka jira aan ilaaliyo daasid oo aana xadgudbin oo wax sharciga ka hor imaanaya waddanka aan joogay in nabadgeliya wax sharcigiisa ka hor imaanaya aanan samayn laakiin inaan u duloobo oo maaragtay dhadhadhadha u dhaho no no waa ogeydeen annaga inaan ka nasabsannahay marka hadda uu trump soomaalida ku kacay waa la wada banaanbaxay waa laga wada hortegay laakiin reer yurub soomaa iyo dadkiinaan canada iyo jooga dadka ugu xun oo ugu liita idinka waayo iska bedel waa in leeyahay wax waddankiina dowladdiina aad caynaysaana joojiya joojiya waddankiina iyo dadkiina caynaysiin isagaad wax ku tahay
هذا وحنا قط يصير هذا حكون نقول هذيك الدولة بعدهن أنت هذا الدولة ده إيماتي أو ولو أقوى صدي أو واحد والبابا حوجا سمع حوجا لقى اللي حدا هش ولا يسقينا دبت بنك ولا مالنا قربه وذي جونا يسقنا ما حاب أنت اللي يسوق شيء يا سومالي ما حا إني كده الدولة أقول لي ته السقى ما أقولي عن وقت الأم وقنا ما حا الدولة دي إن أنت ما حا وناجينا إنك قريب ما حا ما أنتي إن أنت صي ما حا قبيل كويسين قبيل واحد كويسين إيش هذا قبيل واحد وينيت ترو إيش هذا ايش يا قريب برنامجك وروحان ليه دولتاس وحان ليه الله بركيه وحان ليه رئيس وزاره يا مدحوينه يا حكومه يا برلمانك قف الله قف كي اد ركتان يا دولته كجره ده دولته كجره او ماشي ان لا جوه او حكمك اني هاي با ددكان لا سو هدل با ددكان لعق سو سيا با ددكان دها انغا halkaaga wax ka sameeyay dadka waa in dawladda laga saaro waa in dawladda aad fara kulul ku qabataan kii madaxa taagaba kor ku dhiftay xira Soomaali saasi wax ku leedahay Itoobiya waa taas markay gumaysatay hata ragoodi la baxday qayb uu saabtumays Soomaali dulliga wax ku leedahay dulle madax ka wada garac saasi ku xiroobaya dikal ma xiroobayaan farinta san umarnaaya qof alla qofki dawladda ku jira oo qalad sameeyay iska bada dawladda kale waa inta laaba laga qaado waa in abaalkiisa la mariyo waxa uu leeyahay mutaystow aan la maday Soomaalitaas ay wax ku dhageysataa siyaasadan iyo maxaa Soomaalidan ka wada dhiga umad wada siyaasiya maxaa ka wada dhiga dad maaragtay iyaga un ma dad wax leenisa ama wax ka leysiin ama wax gaajisanaysiin 30 sanad burbursanay 30 sano ma dad gaajisataan ma dawladda aad hadda u danaaninaysiin la hadashaan oo dhaxdan wadanka iyaga noo dhisa hadda run in ka tahay dulliyo dulligu dhalay dulli baa wadatiin wax la sheegto wallahi billahi inaana seexanin gabagaas waxaan u soo qaatay waa maryahan murugay hees maalmahan dhan saasan wuxuu baaray meesha aragto waxa ugu badan oo dulligaasna waa dadkan qurbaha jooga war dadkiina qurbaha jooga ilaah ma taqaanin munaafiqiin baa tiin wada doofar cunayo wada eeyada u wada qubeyo habraha korka ka wada murxay u qubeyo umada amaan siiya oo umada meel ka fariista oo umadaas burbursan ee wadankooda loo dhisay ee dawladoodaas wuxuu qabanaysaa daay idinka hadda doofaarada iyo habraha aad rabtaan inaad u shaqeysaan dhaaf dadka Kenya Kenya maxay tahay wadan baan leenahay baasaboorka saxaysana ma rabno hadii wadankay uu noo hagaago ma rabno dhan baan keentay maxaa nolol lagu haystaa baasaboor Mareykan baa tahay shaqooyinka ugu fiican aqoon kastood leedahay shaqooyinka ugu fiican shaqooyinka kastoo fiican kama shaqeyn kartid haye wadankayga wax ku soo maxay tahay Kenyaan dhawba wax ku soo bartay shahaadadaydana inta kama shaqeynaysaa waxa lay dhagalaas ku noqo inta aad soo dhiganaysaa in la soo dhigo maxay tahay sumcada ahaysato marka maxay tahay sumcada ahaysato Soomaaliya waliba wadan la yaqaan hadii maanta ay diraan shahaadadayda ay soo cadeyn karaan meesha wax ka soo bartay iyo wixii aan soo bartay la keen karo banaanka aan haysta haddana sida iyagu u shaqeeyaan ma shaqeysan karo maxay tahay marka dadnimada aad raadinayso maxay tahay marka wax aad raadinayso intana hadda ka baxdo shaqooyinka ugu liita lagu dhiibo ugu hooseeya xafiisyada iyo meelaha aan macnaha lahayn oo wax fiican laga sameeyin baa lagu dhiibo maxay tahay ma runta laysu sheego ma runta laysu sheego Soomaaliye Soomaaliye ilaahay inta ka baqdaan wadan ma rabtaane wadankan iska iibiya iibiya wadankan oo gada dadkiinaan dibadaha joogana anigu waxaan dhihi lahaa hal qof oo dibadaas jooga yuu ka soo degin xamar hal qof oo dawladda ku jira oo qalad sameeyanayaan la cafin taasaan leeyahay taasaan marinaya because wadan baan rabnaa dawlad baan rabnaa inaan ummadaha la tartanaan rabnaa inaan ummadaha wax la qaybsanaan rabnaa inaan ummadaha la fariisanaan rabnaa ma rabno inaan dulli ahaano ma rabno in nala gumaysto gumaysi baa rabtiin ina faraha wada loo gaashayaysiin in ka gala rabtiin oo meelaha xishashada shidinka soo shaqeyseeno hoteelada waaweyn la idin ku shaqeysto $7 aan ku shaqeyso taasad habbi ku tiin taasad ku faraxsan tiin oo abrahooda ilmahoodi ba ka carareen oo waxa haya la waayay aad guryaha ku haysiin ood ku faanto dhahdo halkaas aan u shaqo tagaa dad damir ka dhintay oo baqtiyay oo ba'ay oo hoogaatiin wax aa ku nooshiin ma jirto Soomaaliyeed runta la isu sheego daya dawladdaas anaga dawladdaas aan dooranay wallahi dawladda qofkii faraha soo gashada shantaan saarayna anaguna halkaas aan ugu jiraa ceebtiina waa soo dhigayna because dawlad baan rabnaa waxaan rabnaa wadan noo hagaaga taa joogtaan mid kale
doorasho ku timaada inay noo bedeshaan rabnaa, mid kaloo meeshay wax dhigtay ka qaadaan rabnaa inay ka dhimaato. Tanuna tii hore ka horreysay meeshay wax dhigtay ka qaaday, tii bay sii kordhinaysaa. Tanna meeshay ka dhigto mid kaloo kasii kordhisaan rabnaa. Laakiin ma rabno wax duli ah oo maarata gumaysi na geliya, ma rabno. Meel kasta ma gumaysi baa naga gelinaysiin. Waddankii gumaysi buu awal ku jiray, haddana waa aragtiin waxaa nagu socda. Intaa waxaan kaga baxayaa dadkan maalmahan ku haya Canada, inta dowladda waxaan leeyahay qof alla qofkaa dantaada ka arki weyso xiriirka u jar xiriirka. Annaga iyagu nooma taliyaan, annagaa wuxu talina, waddanka annagaa iskale. Dowladaha kale tusay u xisaabtamaan baan u xisaabtamayna. War 24 saac Yurubta aad joogtiin iyo Canada aad joogtiin iyo maaragtay Maraykankana aad joogno, waa aragteen say u xisaabtamaan, waa aragteen say u hadlaan. Dad xataa wax ka dhexeeyaan oo ay ku tiirsan yihiin oo shidaalkoodii iyo hantidooda ay ku tiirsan yihiin baasaa aragtay ula hadlaan. Qof dhahaya waddankaas waa ku noolnahay, annagu waa ku tiirsan, hanti baa nooga soo gashay. Maaragtay ganacsiyada ugu waaweyn wadamada ay ku tiirsan yihiin bay caayaan 24 saac oo dantooda hadday ka arki waayaan ay cambaarayaan. Mana jirto hal qof oo xataa kii businesska lahaay meesha ka shaqaysanay wax ka sheegay dowladdiis. No, wuu ku taageeraa, wuu ku sabood garayna, wuu ugu hambalyeyna. Idinkana idinkoo gaajo u baktinaysiin oo wada dullaysan oo xabsiyada ku jirtiin oo caruurta laydinka qaatay oo wada ba'aysiin hogaysiin ba bababa leedihiin, iyo salisnimada iyo dullinimada iyo ba'i hoga idinku jira waa meel kastaa laydinku daayaa, meel kastaa dhallinyaradiina lagu dila. Kuwa way ku xiran yihiin, kuwa South Africa waa la gubaa waa la dila, kuwa Sacuudiga sidoo kale, meel walba Soomaali ay joogto oo nabad ku haysata ii sheega bal. Maxay taa marka dullinimada aad wadiin? Soomaali war maynii sheega. Dowladdaas iyo afaaraheeda daay iyadaa waddankaa loo doortay, iyadaana meel marinaysa. Ummaddan wada siyaasiga ah oo meel ay u socoto la ogeyna iska daay. Soomaali haddaa tihiin, dulli baa tihiin. Waxaan usoo noqonayaa qolooyinkan muxuu ahaa kililka shanaad. Qolooyinka kililka shanaad baan wax yar ku darsanayaa. Horta waxaan leeyahay layaa malihiin oo Soomaali baa tihiin, asalkaa Soomaali ka tihiin oo laftaad Soomaali ka tihiin oo caqligaad Soomaali ka tihiin. Tii baana inuu ku soo baxday Soomaalina horey ugu maahmaaday ninkii qeyrkii loo xirayo soo qoyso. Horaa loo yiri ninkii qeyrkii loo xirayo soo qoyso. Marka waxaa in leeyahay haddaad tihiin qoladiinan kililka shanaad, anigu inima kale aqaan, inimana kale saarayo ma garat. Waxaad tihiin waa tihiin, haddaad onalif tahay, haddaa ku kale tahay, haddaa ku hadda soo baxay tahay, aday ku taala. Laakiin waxaa in leeyahay Soomaalinimadii iyo maaragta damiir xumadii iyo maaragta dadnimo xumadii horta kugu soo baxday, wax lagula yaabayo maaha. Haddaad tihiin dadkiina halkaa diga, dadka hadda ku farxaya war qofkaagu qalad kasta ha galo, qofkaagu wax kasta ha sameeyo, waxbuu kuu qabta, waxbuu meel buu ku gaarsiiyey, waxna wuu ku yeel. Yes, waxna wuu ii qabta, waxna wuu ii yeelay inaad dhahdo maxaa kuu diiday, oo aad fiiriso waxa uu kuu qabtay iyo dhalashadii, oo aad fiiriso cadowga kaa faa'iidaysanay. Taa inima muuqato, waxaa kuu muuqata laakiin wuu idilay, wuu biiyey, wuu ihoojiyey. Marka anigana cadowan u ogow, marka taas ogow, hal baan kuu sheegayaa ogow. Iga qora kililka shanaad. Waxaad iga qortiin maantay haddaad ku faraxdaan in idinka oo intaasoo milyan ah, intaasoo qof ah, intaasoo jabhadood ah, intaasoo ciidan ah, maantay kii inii xukumay ee waddanka xumaan iyo samaan wuxuu inii ku maamulaba inii soo maamulay, ee inii idinka inii ka mid ahaa, ee inii ka dhashay, ee aan meel kale ka imaan, in dhexdiina lagala baxo. Ha u malaynin in wax lagu faa'iideeyey waa lagu duleeyey, ha u malaynin in lagu xoreeyey waa lagu gumaystay. Haddaad u malaynayso in lagu xoreeyey laguma xorayn, waa lagu gumaystay. Gumaysi baad gashay, dulli baad ogolaatay, wax la guursado iyo wax la soo agmarana ma noqon doontid. Meesha asna adaa isdhigtay, adaa isku gowracday, adigaa isdhigtay, adaa isku gowracday. Waxba ha sacabtuminina, waxba ha mashxarinina, waxba ha ku farxinina waa xiran ya cabdi ilay maanta, ha ku farxinina waa xorowna, ma xorowin. Gumaysiga ugu xumaa baad gasheen, waxaadna arki doontiin idinka oo magaciinna iska daaye, gabdhihiina xataa laga cararay, iyo meel ataago qofkii inay arkaba uu mantago. Taasaa gaaraysiin. Haddaydinaan hadda weli janis baad leedihiin, aydinaan istaba qaban, haddaydina hadda istaba qaban. Haddaa onalif tahay, haddaa ku kale hadda soo baxay tahay, haddaa ku hadda rufiyaamo cusubbaaba soo baxayba. Maalin walba marka ma waxaa lagu jiraayaa oo laga hadlayaa hebel baa rufiyaan, iyo hebel baa ku jira, iyo hebel baa u shaqeeya. Maa lagu jiraaya
mise waxa u diraysaan iyo waxa raadinaysaan iyo waxa u soo dhamaateen iyo waxa u gablanteen iyo waxa u agoomowdeen xornimo ah ma isweydiisan horta waxaad mise dad qadiyad leh oo qadiyad ku dagaalamay oo qadiyad u socday oo wax gool leh qofka duu gool lahayn waxa way wixii sa dhinsiiray soo baxna ani waxa ii muuqata inaydanan gool lahayn ee iska socoteen sababta haddaa gool leedihiin waxbaa inii ifi lahaa waxbaa inii muuqan lahaa waxbaa inii kala bixi lahaa waxaad garan lahaydeen xumaantan qofkan ka timi ya inta ay la-eg tahay iyo tan kugu soo socotay inta ay la-eg tahay taasaad isbarbar dhigi lahayd markaasaad isbadbaadin lahayd laakiin hadda waxaad isbarbar dhigtay gumaysigana inaad qaadato nasabnimadaadina ka tagto taasaad hadda isbarbar dhigteen taasaad doorateen hadda waa mana idinaa xoroobina waad ba'deen oo waa hogteen oo gumaysi aad gasheen oo waa layn gumaystay oo meesha ugu xumayd baad maraysiin hadday inii eg tahay hadday inii eg tahay haddaadna weli rajo qabtiin haddaa weli rajo leedihiin hadday idinaan qofkiinaas idinaan dhihin annaga wax uu ahaadaba ha ahaadee almino masaafiriya meesha israafiya laakiin yaan xaabsiyadii aad ka cabaadayseen iyo dulliga aad ka cabaadeen weliba nin xili inii soo qabtay oo wax badan inii qabtay ya waddankii meel inii gaarsiiyo maanta aad ku tartami kartaan ya in xabsiga aad ugu faantaan no damiir haddaa leedihin haddii raggiina caqligoodu shaqaynaayo haddii aqoonyahankiina caqligoodu shaqaynaayo haddii aad tihiin dad wax isku falaaya oo ay tihiin dambe iyo gadaal dambe u fekeraaya haddaad tihiin waa in aad arrinta ini haysata aad ka gilgilataan waa inaad wax walba oo ini soo maray iyo wax walba idinka dhexdiinna bal hal famil baa tihiin hal famil baa tihiin hal qabiil baa tihiin xataa qabiil kale maaha ninka a ina haysta waa hal qabiil waxaad tartamaya oo iyadaa wicidda bilis halkaa qabiil marka idinkoo ah inaad cadow isu dhiibtaan oo dad kale gacanta isu gelisaan oo maarata iskumaysataan waxaynii ka fiican inaad isxoraysaan isagana isdhaafisaan oo aad ku mititaan aad dhahdaan noo banaankaa keena horta aad isdhaafisaan meel alla meeshuu raba inika aado idinka ma markaa la xisaabtama qofkaa rabtiinna u dhiibta laakiin inta aad ogoshihiin in layn gumaysto ninkiina xilka inii soo qabtay wax uu ahaadaba xabsiga uu ku jiro waxaad ogaataan inay meel weyn inka maqanta inaad dhaawac weyn isu geysateen ogaada dhaawac weynna ay isu geysateen caruurta iyadana wax guursanaya aanay jirin because waa nasiib darro waa nasiib darro maxaan u sheegaynaa caruurta maxaan u sheegayna waxaan ku dhahaynaa intaasoo sanaa xornimo u diri lahayn intaasoo sanaan dagaalamayna maalintii u dambaysana annagaa nala qabsadayoo annagaa haddana isdhiibnay waxaa ka doodi jirteen ood ka qaylin jirteen oo ka halgami jirteen in wiilkiinu xorriyad ku noolaa soo maahayn inuu wiilkiinu xabsiga ka bogsado soo maahayn see u ogolaateen marka in xeradiinnii ubuucdiinnii nin ini soo xukumay shar iyo khayr wuxuu ahaadaba in layni kala dhex baxo see u ogolaateen seed u ogolaatay in dabaabaad inta layni ku soo qaado oo layni weeraro oo gabdhihiin in la dilo oo guryihiin in la gubo oo aad qaxdaan haddana aad ku faantaan oo idaacadaha soo fadhiistaan oo dhahdaan waan ku faraxsanaa waana la xoreyn wallaahi inaan lagu xorayn wallaahi inaan lagu xorayn inan gumeed baa tahay inan gumeed baa tahay waxaana in leeyahay waxaa in leeyahay dadkiinaas kililka shanaad qoladaad doonto u dhalo soomaali maantay annagii baaba annagu yaabanoo hadda madaxweynihii hadlaba iscaayin oo isku maqan idinkaan islahayn awalba waxaweeye isbeddelka dhacay bay wax ka keenayaan mirahaas soo bislaaday bay wax ka guranayaan markaasaa idinka iyagu aad noqonaysiin ulo laysku soo ururiyey maantana idinkiina gees baad noqoteen intana waa gees dullinimada marka halkaa taal maxaad u malaynaysiin soomaaliyeed soomaaliya maxaad umalaynaysiin waxaa in leeyahay on alif iyo qoladii xoriya u dirirka ahayd anigu maanta waxaan hadda la hadlaya waa on alif on alifay waxaad u dagaalami jirto ood duurka ugu jirto ood u dhammaad ood u baaba'day cabdi ilaahay wuxuu ahaaba ciidankiisa waa aragtiin maanta meesha uu joogo waa aragtiin magaaladii uu joogo waa aragtiin dadkii ula jooga waa aragtiin dhexdoodaa lagala baxay iyagana waa la baabi'iyey idinka maanta guusha ama guul baad qaadanaysiin ama guul daraa qaadanaysiin labadaa mid baa istaagaysiin wax aad ku gorgortaanna waa ii muuqataa ani anoo gabaray ii muuqataa wax aad ku gorgortaan guushii ugu weyneyd maanta inaa haysiin laakiin waa meeshaa dhigtiin idinku
taas in leh usha meesha idinku dhigteen bay oolaysaa oo abaar ku cunaya ogaadataa haddaa meel saartaan intaad dabaq u dhistaan oo dhagaxyo u dhistaanna oo karkeeda saartaanna abaar uma tegaay weligiist haddaad dhulka dhigtaanna halkaasaa abaar ku cunaya idinka meesha aad dhigtaan maanta baa abaar ku cunaya halkan waxaan uga habbanaynaya gabadha aada u gabayda ee rooda afjarna la dhaho aad baan uga hambalyaynayaa aad baan u salaamayaa iyadiyo gabadha kale halkanka ku jiraba waa gabdho wax fahmaya waa gabdho damiirkood nool yah waa gabdho og waxay u socdeen waa gabdho gool lahaa gool bay lahaayeen oo ay u dagaalami jireen oo u buraamuri jirtay rooda afjanno oo u gabi jirtay laakiin goolkeedii ayaa maanta dhulka yaal waxay u halgamaysa rajaynaysa maanta waa burburay maanta maxaan sugayaa marka waxa aan fiirsanaya anigu ma aha qoladii cabdi ilay madaxda u ahaa ma aha meeshaan hadda lagu hardamayo oo dadka laga qixinayo waxa aan sugay oo fiirsanayo oo aan maanta sugayo waa unalif waxa aan u sheegi jiray ya oo aan dhihi jiray maalin baa xorobi doonaana iyagay ahayd wixii duurka ugu baaba'ayna iyagay ahaayeen maantay ha ogolaanina in layna gumaysto ha ogolaanina wax kastoo aad qabteen haddii layna xiray haddii layna dilo war waxaa la yidhi yaa mandela muxuu sameeyey mandela muxuu sameeyey mandela webiyadaa lagu gudbi jiray dadkiisa webiyadaa lagu gudbi jiray soomaaliya weliba on alifay webiyada intasaa loo dhigo ya baa lagu gudbi jiray baa la dulaysan jiray beeraha lagu qodan jiray dhagxaantaa korka la saari jiray cunnada markii la cunaya inta dhulka la dhigo baa lagu farisan jiray o lagu kor qadayn jiray qof bini aadana waay ma waxaasaa lagu geysta no hal wiil baa laga xiray hal xabsiyaa lagu sameeyey hal koog waa laga garacay labaiyo shan baa kaa dhimata markuu soo baxay muxuu sameeyey waa ogtihiin taariikhda fiiriya aqoonyahan baa wadatihiin muxuu sameeyey ninkii ugu intaa ku sameynayo gurigiisa ugu tegay oo la hadlay oo kursiga uga kacay uu diiday xataa inuu ku fadhiisto oo dhahay adigu ku fadhiiso because goolku wataa ka weyn waxbuu tusay waadna aragteen meeshuu gaaro sumcad ka gaaray waddankiisana waad aragteen marka idinka oo afar qof ama shan qof ama wax boqol gaaray xataa kun aan dhammayn dhib idinka gaaray inaad samri weydaan ood fiirin weydaan mustaqbalkaaga iyo wixii aad u halgamaysa iyo miraha aad ka guranayso waa ayaan daran leh waa ayaan daran leh gumaysiga maanta aan ku jirona waxa weeye innaga baa iska qaadi kara waxaynuna isaga qaadi karaa innagoo isku xiranna idinkoo ul iyo diir noqotaan ha suginina soomaali kale inayna caawiso soomaali kale maba haysaanba waa kana madaxweynayaashoodii iyo magaaladoodii markii ay qolo la hadlaan cayaha loo qoraayo bal fiiriya horta laakiin idinka maanta jaanisa haysa sababtaa dadaa la gorgortantaan oo maaragtay wax la qaybsataan oo raganimadiina tustaan baa maanta haysiin haddaa maanta marka mirahaa keeni weydaan haddaa maanta golkaa dhalin weydaan haddaa maantay gaari weydaan meesha u socoteen waxaan arkaa inaad tihiin dad aan mowqif iyo gool iyo meelay u socdaan iyo fishinkoodu meeshuu yahay aan ogeyna iska socday inaad tihiin taasaa soo baxaysa si taa u beenowdo waa inaad wax macquula la imaataan waa inay ka soo daysaan oo isdhaafisaan idinkoo gobonnimada iyo sumcadda fiirinaysa wallaahi soomaaliya idinkaa madax ka noqonaysiin idinkaa laynii dooranaa haddaad dadnimadaa samaysiin adduunkuna wuxuu ini arkaya inaad dad qadiyad u dagaalamaya aad tihiin laakiin aan fiirinayn qofku markuu qadiyad u dagaalamayaan dhib kastaa ku dhaca anoo gabara oo halkaa ka hadlaaya intaasoo waxba igu soo dhaca intaasoo qofa ay cayda hadda halkaa kuwa ku jira kuwa ay caynaay maxay ugu caynaay ima yaqaanaan ma aqaani iyo hooyadood wax kama sheega abood wax kama sheega gurigood wax kama sheegaayo dantaydaas iyo ummadaydaasaan u hadlaaya muxuu igu caynaa ma isweydiiseen because xumaanta u dhash marka adigu waa inaa ogaato in aad haddii aad u diyaar garowdo inaad xorayso barobaleen kasta uu kugu imaanayo in lagu xiraayo in lagu dilaayo in lagu kufsanayo in lagu silcinayo ha u malayn marka xorriyadaan doonanaya waxaan rabaa anoo shaatigayga iyo saa u labisan in aan meelaha iska marmaro no ma imaanayso ma imaanayso waa inaad marka taas aad fiiriso waa inay taas aad isweydiiso taa inaad isweydiiso waa aniga in la icaayo in maaragtay inta laysoo waco laydhaho naa meel iska fariso oo caruurtaa iska hayso lacag baa lagu siiyey laaluush baa kaa hadlina odayaal waaweyn idhahaan rag idhaho maxaa keenaya because waxa weeye ma la ogolo dadku inaad qadiyad inaad maskaxdaada ka shaqaysiis waxaa la rabaa in lagu dulaysto soo ha yeelnina marka ha ku farxinina xariga cabdi iley cabdi iley xarigiis waxba inima taraayo sumcaddu ini ka dilaaya
لكن واحد كي يقول جارسين إذا كنت دانو ده أنا نو وين لقى صار هديك لو والله جب هدي يدي متقدر بعد عيس أنكو جرجر وأنا ديه كتم واحد كلي أو واحد كسر عنا ين وايدك هدا قيمة يسوي هشان مركا كده ما يسكسي ده والله أنت مع كوهشان أو سمعت كوهشان أو الدون كم مال أنت سو مالي سومالي نقطنا ما ده حد أقصر رئيس إذا كان نقصين أو إلا كل الكشانات إلا سومالي يسكح رئيسين جس كذا كله إلا رأس كبن إلا رأس عصير يسكح رئيسين قيمة نكوي على نسين هذا دي مطعنا تاريخه يوم ما قعد وقت رئيسين أنت أكتكتين صباحا ليه دلني ما هي لنا دلني ما هي لنا هذا أمة لنسين إن ما أنت حروبين والله إن إذا نحروبين ناقه ميران كقيلنا أكون مش عارضاي ده هاي والله حري إن ما كده هاي عبد الله حبسي وكدراي وحبها وضوديننا والله هأمة لنا بسنسية يرى هاي سطان يهلها يرى لين كده بتجو إن ما قع يسمع دينين نقص النا waxa magac ku noqonay waxa sumcad ku noqonay waa Soomaaliga waa qiimaha aad suyeesho qiimaha aad suyeeshaa sumcad ku yeelan maalinta aad is qiimeeyso ummad kastana way ku qiimeeyeen midaas ayni sheegaya ma akhrinayo commenti waan ka xumahay raal ahaado commenti ma akhrinay commentigaas wax badan buu igeysanaa marraba marka inaan ku xanaaqo meesha dhexdeed waxa in leeyahay walaaliyaal Soomaaliye haddad kil janaata iyo dad Soomaaliya tahayba aynu danteena ka fikiro yeyna dadka kale todanahooda aynu ku shaqeyn war dulinimadi iyo xaraanta aan cunayna iyo dadka kale todahooda inta la qaato loo shaqeeyo taas aynu caadi ka dhigan taas aynu baranay taas aynu wax walba nafteen iyo nolosheena aan ku iloon markaas waxaan gaaray heer aynu wadankeena arki weyna ar arag adig sharad baan bixinaya qofkii dawladda Soomaaliya oo wax wanaagsan ay leedahay inta la arkay la sheer garay ama la wadwado ama laga hadlay arag ma arkays intaan qaqay anaga oo dawlad jacaylka ku haray dhalinyarada wanaagsan ba ka hadashay laakiin maalintii arab iyo maxaytay wadan shisheeye isqabtaan madaxda waa la haystaa waa dulli waa kan waa xumaan xumaantooda la sheega waxa ku dilowdeen oo ku baabacdeen waa dadka inii ah madaxda oo ilaahay xilka inuu ku dhiibay oo cayaan qofkuna inta uu qofka masuulka u ah oo caynaayo nolol magaara ka soo qaad gurigaaga ka soo qaad ninkii naagta isqabay guriga isla jooga ka soo qaad haday kala dameyn iyo xurmad iyo maaragtay nin walba waxa uu leeyahay darajada uu leeyahay guriga ku leeyahay aan la ogeyn gurigaas ma joogo reerka ugu qeyla badan reerka ugu qaad daran reerka 4 ilaa 3 gartooda loo fadhiyay noqdaan waa guri maxaa keenay waxa way kala dameyn baan jirin meesha kala dameyn hadayn jirin wax walba way halaaban laakiin inag marno inaan kala dameyn imaato waxaan jecelahay wax walba inay fooda ahaato wax walba inaan shilin ku raadin wax walba inaynu bas ku caytano aakhira ma fiirino adduun ma fiirino danteenu ma fiirino mustaqbal ma fiirino waxaan leeyahay marka aad iyo aad waxaan ula hadlayaa maantay haddaad caqli leedahay Soomaaliyeed waxa loo ummad baa intay ku fikirtay oo ku fikirtay oo ku aragtay inaad dulli tahay oo ku aragtay inay ku kala jabin karto oo ku aragtay inay ku kala gadan karto oo ku aragtay inay ku kala iibsan karto kuugu soo duushay tiibaad diyaar u tahay oo ku faraxsan tahay tiibaad intaas oo sano adoo halgamaysa ama intaas oo sano rabtay inaad waddankaaga meel ka gaarto aad wili ogashay inaad dulli ku sii noolaato oo dullinimo sii qaadato warbal dib isugu noqda oo xisaabtan ii sheer garay Ibriis barnaamijka la ii sheer garay wax sheer garay ma jiray barnaamijka la ii sheer garay هل إيشر غريه إي غران قلوينك أو ولو ميلا هذا واتقانين إيشر غريه بليس إيشر غريه لعقني كما رباني لعقنا كما سمايا عنه هدا إسلاي دين شلن بكالسا شلن كما هلو شير غريه وحان أدي منا يوان ودن كي وحان أدي منا يوان سومالي ذا إذا أمك عادي يسمع ديات جوكت وحان أدي منا يويل كيغا هلغن كالي أو إي قوليستا أو قول كيسي كاميرا داليه waxaan u qeylinayo oo aan amkan baa warku u dhex fadhiyo wax kale ma waxaan sugayaa hadii Ilaahay isugu inaan maalin ku naalood ama xaggaas ay ii xirowdo ama inta ay ii xirowde shirin la isii waxba ima sheegayaani ana xoogay ku shaqaysanaa alxamdulillaahi rabbil caalamiin waana nool oo qurux badan intaasan soo gariyay soo kori laakiin gumaysi ma qaadanay wallahi gumaysi ma qaadanay gumaysi ma qaadanay gumaysi ma qaadanay haddaan xataa rabo aan u tago oo dhaawacyada wax ka daaweeyo sababtoo ah aniga waxaan bartaa caafimaadka waa inaan ka daaweeyo
haday iga wirsan waydo aan waayo wax kale oo wax iga dhageysta waan tagaa halka dhaawac soo dhaawac ma wuxuu qabanayo aan daaweynayo marka waxaa in leeyahay soomaaliyeed damiir xumada iska daaya idinkan isu muuqataan qabiil qabiilka isugu muuqataan iska daaya qabiilnimada aad isugu kala jeedinaysiin oo idinka isu xirxiraysiina iska daaya waa dulinimo waa dulinimo waa dulinimo maanta meesha ugu xumaydaa taagan tihiin xaggee lagu arkay dad iyaga hal faamili ah bal almiina haddaad laba qolo kala tihiin waxbayba aan laba qabiil kala tihiin hal faamili oo hal magac wada sheeganaya baa isku soo wadaaya oo ogol gumaysa inuu galo bliis waxaan codsanayaa dhallinyaradaydii baan la hadlaya aniga goolkayga waa dhallinyarada ma ka tago dhallinyaradaan la hadlaya dhallinyaroy meel kasta joog kirilshanaad joog soomaaliya joog qurba joog meeshaa rabto joog waddanka maantay wuxuu u baahan yahay waa dhallinyaradiina aqoonyahanka ah waa dhallinyaradiina wax fahamsan waa dhallinyaradiina qurbahan intay ku kortay ama qurbayow ku kortay ama waddanka wax ku baratay situationadii adduunku suu u socdo iyo meelaha la maraayo soo bartay oo wuxuu kala baxsan yihin baa waddanku u baahan yahay yaan qabiilka iyo qurunka iyo balaayada guryihiina ka jirta ina galaafani badbaadiya waddankaano magac ka taga badbaadiya waddankaano u istaaga badbaadiya waddankaano idinku dhexda u xirta oday ha ka suginina beeldaaji ha ka suginina nin kaloo horay aqoonyahan u ahaa ka suginina kuwii horay aqoonyahanka u ahaa waa kuwa maanta meeshaana dhigay wa raggii hore mutacalimiinta ah kuwa maanta meeshaana dhigay wa odayaashi kuwa meeshaana dhigay wa yaan la sugin marka anigu taasaan leeyahay dhallinyaradiina adduunka la socota waa inaad dhexda u xirataan waa inaad idinku noo iyo yees aad odhan kartaan waa inaad meel gaari kartaan waa inaad meel gaari kartaan waa inaad dulligan maanta inagu socda intaynaan shalayta gelin waa inaad dulliga iska qaadi karno war meel kastaynu ku baasana waddankii dhexdiisii waxa ka socda ma malayn karti intaasoo tan intaasoo kun oo daroogaa la qabanaya intaasoo kun oo qamraa la qabanaya oo nin ganacsadaa oo soomaali u soo dejinaya dad baa qabiil ku taageeraya dad baa qabiil ku taageeraya ninka intaasoo tan oo soomaaliya usoo dejinaya daroogo ma soomaali ma darogaa maxaa marka keenay inaynu dulli noqono isdillo oo isxabadayno oo danteennaba garan weyna waxaasaa keenta shisheeyihiibaa intuu duulo waddankeeni tagayo toban kun labaatan kun ku dhex jira shalay waa maqlaysa ninkii facebooka ka warramay ee oramadaa boosaaso dhexdeedu ku nool yahay shan ciyaal iyo reer buu ku haystaa haddana wuxuu ku hadlayay waad maqlaysan dad baa usi cabitumaayo laa waa inaadeerkeen iyo waa walaalkeen dulli baa tihiin soomaaliyeed dulli baa tihiin dullinimadaana iska qaadaan in leeyahay halgamada haddaynu ka dhib yihiinna waxaad u dagaalama marka hore intaydana halgan iyo wax bilaabin mowqif yeesha oo meelaad u socotaan yeesha oo meelaad ku dhammaataan iyo wax goolini ah yeesha haddii kalead guryihiin iyo caruurtiina ka dhimanine la joogee hadday cayr qaadatana la qaada hadday dulli ku nooshana dulliga ku noola kuu guryaha kuusoo tirtirnaaga weelasha usoo dhaqdee adigana ilmaa usii hay because rag ma tihidin meesha lagu ba-ayo lagu hogayna waa ragga gabadhu markay hadashana caybaad u qoraysiin waxaad leedihiin san waay san waay maxaa ragoo tihiin what kind of rag ii sheega ragga aad tihiin waxa ini gumaystay ee guryihiina intaad soo kaxayseen aad leedihin waaka inaad erkay qaado anigana adaan daba dhilif ku ahay waa rag adiga kula mid a ee aad hor ordayso sida dawca hilib sidata kan meeshaad intuu kuugu tegay aad ku korinayso oo adiga kaa shaqaysanaya oo businesska ku haysto ku dhahaya inaan ku dullaystaan rabaa waa rag oo aad leeda okay waaye waa madaxa u saraaxaysa maxaad tihiin waxaad tihiin ma jirto anigu waxaan leeyahay dhallinyarada iyo dumarka waa inaa meesha ka kacdaan afartan meelaha ka caytanta oo maaragtay jecel gumaysigana iyaga ha raacan ha guursadaan waan ka adagnaa laakiin dhallinyarada waa inay meesha ka kacdo ciidanka waxaan dowladda waxaan leeyahay ciidanka waa inaa xoogga saarto weligood dad yaan mushaar la siin weligood yaan wax kale la qabanin weligiis yaan dowladda waxaan ka codsanaynaa ciidanka inay xoogga saarto shilin kale inay meel kale ku bixin waa inay intaasoo cutub oo ciidana soo saarto oo dulligaa naga kor qaada dulli baan ku jiraay dulli baan ku jiraay dulinimadaa naga bixisa dhallinyaradan waxaan leeyay ciidankiinana taageera inta damiir leena halkan waxaan u marinaya taageera ciidanka taageera ciidanka waddan kale waxa ka suginina dowladdana wax alla xog iyo tabar waxaysa isugu geysa annaguna xog iyo tabar waxaynaa isugu geynina waa in ciidanka la taageero waa inaan ciidan dhisano si kaloo aan ku badbaadayno waa inaan wiilashii noolaa ee nafta lahaa ee damiirka ku jira soo saara
kuwa aan rabnaa oo inay ciidanka noqdaan waa kuwa dhalinyarada ay wax bartay nood kuwii hore nood kuwa hadda jooga qurunka ah ee meelaha sidii halkaa ku saacaytama ee hooyooyinkood iyo iyo aabayaashood caaya war waxaad tihiin ma jirto soomaaliyeed war soomaaliya sidan ummaddu intay ina fiirisay oo ina cabirtay baa wax aad tihiin oo dhan uu koobi garaysan yahay wax aad tihiin oo dhan u muuqdaa dulinimadaasaad u gashiin dulinimadaasaad rabtiin marka saddex habeen ma seexanin gabagaa waxaan usoo qaatay wallahi horda waa iga tagtay cil mar kasta waxbaa maskaxdeeda ku soo dhaya mar kastoo furto ooyn iyo murug horlaa ku galays bal dad iyaga isu muuqda iyaga besa isu muuqda dowladdooda iyaga u ah kuwa u hadla dadka kale hadday xagga yihiin iyaga isu muuqda waa laiscayna kuwa halkan ay leeyihiin waa xirownay oo waa calan baan qaadan waa nabad galnay kuwa halkan ay leeyihiin guul baa dhalatay kuwa halkan ay bal xaggee loosu racaya kuwa halkan ay leeyihiin annaga baasboorra haysanaayo dowladda intaasoo kunaa ku noola waligaa halagu tarxiilo war dabada haddaa nala ka maro nabad baan bihin lahaynba sababta waxa adduunka qasay oo dumiya waa annaga ilaahow ma intay nagu kacan baasboorada dhan nagala wada noqdaan oo naceliyaan sababta ah waxaan nahaa soo bixi lahaa yaslis shisheeya dabadhilif u ahoo irsiqaba ka dhigtay inuu gaal ma ogiye ilaah ba lahayn war gaalkan ilaah baa kuu qasba meeshaana ilaahay baa maalinta xabiya biyahayd kuu qoray inaad imaato kuu qoray inay kuu cabidsamaan kuu qoray inaad la noolaato shar iyo khayr waxaad ku qabtaba dulliyow dulligu dhala dulli baa tihiin soomaali haddaad tihiin qofna ma soo qabanayo maantay qofna maxay tahay in ma fiirinayo komantigiisa sorry aad baan u xanaaqsanahay aad baan wallaahi billaahi soomaalinimada oo dhan ba aan u nacay hadda inaan soomaaliya oo dhanba isaga baxaa ma taagnahayba wax laga sheegtana ma aha wax loo dhalo ma aha wax la guursado ma aha wax lala xidido ma aha wax loo dhowaado ma aha because waa dad dhintay weliba raggoodii waa dad dhintay oo baktiyay war aqoonyahan ma lihidin miya war waxgarad ma lihidin miya war nin xigmad leh ma lihidin miya war qof fishin loo wax fiiriyo oo waxa soo socda oo darasa ma lihidin miya war kulligiin maxaa in ka wada dhigay maskaxa dansan war maxaa layni siiyey ma isfiiriseen war raggiyow maxaa layni siiyey ragga soomaalidow maxaa layni siiyey naag awalba waxa weeye fidmo ujoog bay ahayd min mid dhifo ilaahay hagaajiyo sharka ka badbaadiya ma ogiin gabdho fiicanoo halgamaaya way ku jiraan laakiin intay u badan yihiin waxun bay wada ahaayeen kuwa hadda balaayada wada oo afar ilaa tasac xumaanta wadana waa iyaga laakiin raggan wada dulloobay ka wada tegay ee aya hoogay maxay yihiin war guurki ma leh oo isma guursadaan oo mustaqbal ma laha oo waxa mid walbaba waa luuser dadnimo kale ma laha oo dal jacayl iyo xigmad kale kuma jirto war maxaa inay helay war maa isbaartaan oo isfiirisaan oo bal maskaxdiinna iyo dadnimadiinna ka shaqaysiisaan war maxaa inay helay ragyow war dhalinyaroy war dhalinyaradiina hadda soo kacdayo war ha ku dayanina kuwa war wallaahi kuwa war dulli baan ku jiraay dulinimadan ilaahay baan ka baryaa inuu dulinimada naga kor qaado wallaahi ilaahay baan ka baryaa inuu dulinimada naga kor qaado inuu ilaahay rag maskaxdooda iyo miyirkooda u shaqeeyo u nasiiyo war mar kasta ma waxaan ku jiraynaa gumaysi mar kasta ma waxaan ku jiraynaa wiilka yaga inaanu annagu cadow isu ahno annagu ishogaamino oo shisheeye annagu isku hagno mataasaan ku jiraynaa mataasaan ku jiraynaa soomaaliyeed ilaahay waxaan ka baryaya inuu nasri nasiiyo ilaahay waxaan ka baryayaa dulligan inuu naga kor qaado dulli baan ku jiraa dulligan inuu indhaha yaga maalin uun wax farxad leh tuso waxaan noqonay haddaan dumarnaha hashi laba midig dheelma dhina uun bid qabaaliya meel noo bid qabta ma leh haddaan mid noo halgamaay u yahay haddii mid maxay ahaytay dhalinyara u yahay haddii mid meel aan la aadayin ma leh waa kana aad baan inii salaamaya aad baan inii ku mahad celinaya intii dhegaysatay iyo inta soo gashay waxaan leeyahay gumaysiga aad arka idinka hays arkinin kuwan dowladda cudur ku noqdayo dowladda depressionka ka qaaday dowladda ku waashana isbitaalo aaday isa soo daaweeyaan leh waxaatiin wax dhintay oo noolayn isbitaal tagay isdaaweeye
dowladdan ma aha wallahi dowladdan ma aha tii aad laaluushka ka qaadin jirteen kulligiin laaluushki markaad weydeen waa ogtiin hoogaa ku jirtiin inaad hoteelada ka wada carabteen inaad maaragtay silc ku wada nooshiin waa la ogyahay sidaa isika daran baana silc ugu noolaanaysiin dullinimadana ilaahayna wuu inii siisaa idin ummaduna waa inii siisaa idin waa aakhirkiinana waxaad ku dameyn doontiin sala nasriguna wuu dhow yahay nasrigii ilaahay wuu dhow yahay wuuna yimi waana sugaynaa waa ta afarta koona is haysata ama gumaysaa isku haysata ama farxadaa isku haysatee ummaddu waa israacda soomaali ma ogiy ummaddu waa israacda soomaali ma ogiy ummaddu waxbay fahanta soomaali ma ogiy ummaddu fiishan bay leedahay soomaali ma ogiy aniguna waxaan sugayaa kuwa yaryar ee hadda kacay ee 20-ka, 18-ka, 7-ka, 7-ka iyo 3-ka u dhexeeya maskaxdoodaan sugayaa inay iyo waddanka badbaadiyaan intaa in ka badan ma sugaayo kan 4-ka gaaray ima tirsana xataa ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ragna siiyo waddan rag baa xoreeyay inuu ilaahay ragna siiyo oo rag fikirana siiyo oo rag wanaagsanna siiyo baan ilaahay ka baryayaa taasaan ilaahay ka rajaynaya aad baan nii salaamayaa aad baan nii salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu